بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena barakeysan ee ku leenahay YouTube-ka ku xidhan baan insha Allahu ta'ala caawa mahadnaq Ilaahay ka sokow subxaanahu wa ta'ala u soo diraynaa iyo bogaadin. Fariintani waxay tahay inagoo dabaaldegayna tirada buuxsantay ee ah 300 oo qof muddo yaro kooban ku gaadhay jinankeenan annagoon dadaal badan bixinin. Taasina ay ku timid bifadli illaahi, fadliga ilaahay subxaanahu watacaalaa, iyo dadaalka aad nala garab taagan tihiin iyo dhiirigelintiina, taasood had iyo jeeraale noo soo gudbisaan fikirkiina iyo maxay tolay waaya aragnimadiina. Annaguna taas aan ka dhambiil qaadanno oo annaguna idiin soo gudbinno wixii aan isleenahay ummadan islaamka way anfacayaan. Walaalayaal, waxaa ogtihiin janankani inuu matalayo xarunta isku daweynta qur-aanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam, taas oo aan mar walba ku soo gudbinno ruqyada markiska ka baxa aan soo duubno, kadibna maxay tolay jananka aan idiin soo dhex dhigno si ay uga faa'iidaystaan walaalaha adduunyada jooga meelaha aan lahayn meelo ay qur-aanka iska saaraan, taas oo ay keentay faa'iidadeedii durbaba aanu helnay, taasoo walaalo badan oo adduunyada ku jooga ay nagaga mahad sheeganayaan Ilaahay mahadiisa kadib. Taasina waxay ku timi fikirkiina wanaagsan iyo garab istaagiina iyo dhiirigelintiina iyo jannankan koruqaadidiisa aad kor noola qaadaysaan insha allahu tacaala. Waxaadin leenahay mar kale baarakallahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Walaalayaal, jannankan intii uu jiray ee koobnayd, muddadii yareeda koobnayd uu joogay, dad badan ayaa fariimo badan noo soo gudbiya maalin kasta, taas oo ay nooga sheekeynayaan ruqyooyinkan aan soo gelinno, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo caafimaadka ay ka heleen idanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalaha qaar haddii aanan ka sheekeyno, cajiib ayay idinu go-aysaan oo aad yaabaysaan. Walaal, waxay ka cabanaysay muddo dheer inaanay helin xaydka oo aanay muddo dheer isku arag. Markay dhegaysatay ruqyooyin ka mid ah ruqyooyinkan soo gelinay jannanka, khaasatan mid ka mid ah, waxay tidhi markaan sidaa u dhegaystay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaydkii igu soo celiyey. Kadib markii aan ku celceliyey laba jeer, jidhkaygu gariiray, dabeetale sidii caadiga ahaa aan dib ugu soo noqday. Walaal kale, walaasha kalena waxay ka leedahay, mar kasta oo aan is idhaahdo guurso, Ilaahay guurkii buu igu yaraa imtixaamay bay leedahay. Kadib muddo dheer ayaan rag badan la sheekaystay, kii walba marka aan muddo wadno sheekada iyo isoo dhowaato in uu isoo fadhiisto ayuu hawada ka baxaya. Waxaabad moodaysaa in la balookareeyey. Mid kasta waan sidaa kula sheekaystaaba sidaas buu iga cararaa bay tidhi. Kadib markii aan ruqyooyinkan aan jannankan ku xidhmay, aan ruqyooyinka qaarkood dhegaystay, bifadlillaahi tacaala waxaan dareemay jidhkayga oo wax ka baxayaan gariir fara badan iyo maxay tolay madax xanuun fara badan iyo maxay tolay wareer fara badan.
kadibna qarax waxaad moodid sidii taayir qarxay oo kale ayaa maskaxdeeda ka dhacay. Kadib waxaan sidhi madaxu ku qarxay, waan soo kacay, waxaan noqday kaanama inaan waxba qabin. Bacdina ruqyadii baan ku dhegaystay, waxay tidhi walaalihii aan la sheekaysanayay iga tegey ayaa mid waliba dib igu soo noqday asagoo leh berri baan kuu soo fadhiisanayaa, diyaar baanahay cudur daaro iyo waxyaabo kale ku cudur daaranaya. Bifadlillaahi wa biraxmatihi, walaashani waxay leedahay waxaa ii soo noqday kii aan ugu jeclaa raggaas ee ugu akhlaaqda badnaa, ee ugu diinta badnaa, ee ugu dhaqanka badnaa, ee xagga adduun ahaan ugu fiicnaa. Kiyaas ayaa igu soo laabtay isagoo iga cudur daaranaya oo leh markaas tidhaahdo soono uu kaaleba ama la soo hadalba waxba iga warka hortaagna, iminka niyad fiican baan ku hayaa, waxaan ku hayaa maxay toolay jacayl siyaada ah inaan ku guursadaan doonayaa. Biidmillaahi tacaala waxay tidhi maalin tii hadalka ila soo hadlay saddex casha ka bacdiba wuu ii soo fadhiistay, wuu guursaday, waxaan hadda nahay maxay toolay dad isqaba. Taasina waxay ku timi fadliga Ilaahay iyo fadliga ruqyada aan isticmaalay aan dhegaystay. Sidoo kale walaalayaal, dadka cabanaya umma subiyaantan dhibta badan ku haysa ummadda islaamka, khaasatan dumarka, walaashan kalena waxay leedahay taasaa dhib igu haysay markii aan isticmaalay aan dhegaystay. Waxaan dareemayay dhidid fara badan jidhkayga ka baxaya, waxaan dareemayay cabsi fara badan, waxaan xataa ma dhammaysan karin bay leedahay ruqyada dhegeysigeeda. In yar markaan dhegeysto ayaan kolba goynayay, markii dambe waxaan dareemay caafimaad taama. Wixii yeeriyanayay ee maaragtay ruyada igu kufsanayay ee maaragtay igu dhibayay hurdada, Ilaahay iga kaxeeyay subxaana wa tacaala. Wax maalin kasta lay soo qoraa, yacnii maxay toolay waxyaabo lamida fariimahaas oo kale, ayagoo nagu dhiirigelinayaan inaanan ka caajisin kana gaabinin insha allahu tacaala. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan mar labaad idinku mahadnaqaynaa sidaa fiican eed shananka u garab taagantihiin iyo sidaad maxay talay ugu sheer garaynaysaan gruubyada Facebook-ga, gruubyada WhatsApp-ka iyo walaalaha kale aad u diraysaan linkinka ama maxay tale raabitka aad u diraysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal. Taasina waxaynu uga jeednaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalliyaashihiisa iyo inay khayrkaasi u gaadho walaalaheena kale ee la dhiban xanuunadan. Waxaan leenahay walaalayaal, cid kasta oo xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Meel wal oo idinka tabanaysaanba Allah subxaana wa tacaala ha idinka tuusiyo. Tii ubad ka cabanaysa Ilaahay ubad khayr qabo oo baariyina oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaara oo muslimiinta waxtara oo qaraabadooda waxtara Allah siiyo. Tii ka cabanaysa maal iyo qof kasta nin iyo ragba ku doonahade maal faqri ka cabanaya, Ilaahay faqriga ka dulqaado. Ilaahay ha siiyo xoolo aan maxay tale ku qooqin oo Ilaahay uu dacadiisa ugu adeegsado. waxaa kale nagu ducaynaynaa walaalaha guur la-aanta haysto inuu Ilaahay guur khayr qaba siiyo, hadday rag yihiin sawjaad fiican Ilaahay siiyo, haddii ay yihiin dumarna rag sawjiina rag fiican Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. waxaa idinka codsanaynaa insha allahu tacaala inaad dadaalkaas aad nala garab taagantihiin aad sii laba laabtaan insha allah. dhowaanna aynu dabaal degno 1000 qof asagoo gaadhay, 1000 hadduu gaadho sida caadada u ah YouTube-ku asaga iswada insha allah. marka ha la dadaalo, dadka la sii gaadhsiiyo, qof kastaba walaalkiisa kale ha u diro insha allahu tacaala. annaguna waxaanu noo tahay dhiirigelin iyo inaanu maxay tolay barnaamijkan sii wadno insha allah. xiisad kasta oo aanu bixino
aan markaska dhexdiisa ku akhrino dadka, waa idin soo duubaynaa, kadibna waxaan soo gelinaynaa channelka, idinkuna waa ka faa'iidaysanaysaan, idinkuna markaa walaalayaal nagu taageera in aydun sii gudbisaan. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.